ومر كره اي برامج كيني وقيبت لبادا وضيال طبعا نه aan ku bilaabay baarlamaanka dalkaasi yuhuuda Israa'iil ayaa markii ugu horeysay ee la yiraahdo de Knesset ayaa waxay diideen ama ay iska dhigtireen markaasi qaraar ay keenayaan xubno kamida baarlamaankaasi oo markaasi u ololeeyay in dawladda dalkaasi Turkiga lagu eedeeyo in 1915 dagaalkii koobaad ee adduunka ciidamadii Ismaaniyiintu ay ka geysteen xasuuq dalka Armenia waxaa la sheegay in baarlamaanku ay markaasii arintaasii ay cod u qaadeen kadibna ay diideen in arintaas uu aqoonsadaan oo haba yaraatay inuu halkaas xasuuq ka dhacay waxaana sheegeen in diblomaasiyadda dalka aysan u fiicnayn haatan in ay weerar dhinaca diblomaasiyadda ku qaadaan dalkaasi Turkiga Armenia ayaa inta badan waxay doonaysaa magdhow in laga siiyo dagaalkii koobaad ee adduunka kadib markii ciidamada Ismaaniyiintu ay qabsadeen dalkaasi Armenia waxaana horey madax baarlamaanka ka tirsan dalalkaasi iyo madax ka tirsan dalalka reer Yurub ay u sheegeen in ciidamada Ismaaniyiinta ee dalkaasi Turkiga markii dambe noqday ay ayagu si xoogan uga geysteen xasuuq magaalooyinka ay qabsadeen sanadkii 1915kii gaar ahaan xilligii uu dagaalkii koobaad ee adduunka sida xoogan u soconayay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa in badan ugu baaqay dawladda dalkaasi Armenia in ay ayagu wada hadlaan taasoo uu sheegay in ay ka wada dhaxeeyaan dhiig iyo dhaqan wuxuuna sheegay in labada dalba ay yihiin kuwo ayagu isleh waxaana la sheegay in labada dal cilaaqaadkooda haatan aad u soo hagaagayo tan iyo intii madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu ugu yaraan 2 jeer booqasho ku tagay dalkaasi Armenia Israa'iil baarlamaankeeda ayaa haatan waxay sheegayaan in aysan ayagu doonayn inay dhexgalaan siyaasada noocaas oo kale ah inay xasuuq cid ay markaasi ku eedayaan iyagoo aan hayn tafaasiil buuxda hoggaamiyihii xisbigii dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda dalka Zimbabwe ee muddada dheer ninkii loo jiray Morgan Tsvangirai ayaa dhintay isagoo 65 jir ah Mr. Tsvangirai ayaa waxaa uu dhintay xanuunka kansarka oo la daalaa dhacay indhaweeyto Alice Muzuri oo ku xigeenka madaxa the movement for the Murad change party ururka la yiraahdo ama ururka isbeddelka ururka dhaqdhaqaaqa isbeddelka dimuqraadiyadda ayaa wuxuu sheegay wariyasha u sheegay in markaasi hoggaamiyihii muddada dheer uu dhintay wuxuu yiri waxa ii ah buuri murugo inaan ku dhawaaqo inaanu luminay buuri halyeygii dagaalyahanka dimuqraadiyadda ahaa ayuu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka goor dambe Tsvangirai ayaa wuxuu ku sugnaa cusbitaal ku yaala dalkaasi South Africa kaasoo markaasi kadib markii 2016kii laga helay xanuunka markaasi kolmada ah ee ah kansarka kaasoo kaleelay Tsvangirai ayaa wuxuu ra'iisul wasaare ka noqday dalkaasi sanadihii 2009kii ilaa 2013kii dawladnimada midnimada qaran ee madaxweyne Robert Mugabe isku qabsadeen Obeti Gutu oo afayeenka Tsvangirai ayaa isaguna sidoo kale markaasi xaqiijiyay geerida Tsvangirai wuxuuna ku tilmaamay in la waayay wuxuu ugu yaray siyaasi dabacsana isla markaana ahaa buuri mid muraadiyadda ku doonayay inuu ku dhiso hab nabadgelyo ah deganaasho iyo markaasi horumarka qaranka Zimbabwe kaasoo weligii aan qori u qaadan buuri inuu xukunka ku helo xog todobaadka hore uu baahay markii Tsvangirai leftiisa uu barta Twitter-ka ku soo qoray hadal kadib markii ay soo baxday in xaaladdu ay ka sii dartay hadalkaas ugu dambeeyay todobaadka hore ayaa wuxuu yiri waxa igu dhacay ama ay haleelay buuri xanuunka kansarka mana dareemayo buuri si fiican laakiin xaaladaydu way degan tahay marxaladuna waxay marasaa meel fiican sidoo kalena wax kasta way kontrolo yihiin waxaan rajaynayaa inaan soo markaasi soo kabta uu qoray 6 bishan oo markaasi ay koortii ugu dambeysay hadalkiisa la maqlo Tsvangirai ayaa wuxuu dhashay sanadkii 1912 iyo 2 wuxuuna ku dhashay magaalada Buhera ee koonfur bari dalkaasi Zimbabwe dalkaas markuu qaatay xornimada 1980kii ee uu ka qaatay dalka Britain ayaa wuxuu noqday gudoomiyihii hay'adii loo jiray the National Main Workers Union oo ayadu ka shaqeynaysay miinada iyo dhibaatooyinka in dalkaasi laga samato bixiyo goor dambana wuxuu noqday madaxa loo jiray ama madaxii Zimbabwe Congress of Trade Unions
ama loo jiray ZCTU oo aha ururkii ganacsiga ee dalkaasi taasoo shaqadaasi u hayay ilaa 1988 wuxuuna dhisay xisbigiisa la yiraahdo The Movement for Moral Change sanadkii ama MDC sanadkii 1999-2008 doorashadii dhacday ayaa wuxuu halgan la galay madaxweynahii iyo xisbiga SANU PF ee madaxweyne Robert Mugabe asagoo markaasi ku guuleystay waa Mr. Tsvangirai 47% codadkii la helay halka Mugabena oo helay 43 codadkii hase yeeshee waxa uu Mugabe ku dhawaaqay in wareeg labaad la galo taasoo ka dhalisay dalka xiisad hase yeeshee Tsvangirai ayaa qaadan wax xub ah isla markaana aan ka bixin dalka wuxuuna galay inuu markaasi diido inuu galo wareeg labaad wuxuuna sheegay in wareeg labaad uusan u gelin sababtoo ah buuri in dhibaato xoogan jajoob iyo waliba wuxuu yiri dhibaatooyin lagu hayo buuri shacabkiisa iyo wuxuu yiri taageerayaashiisa taas ayaa waxay soo dedejisay in beesha caalamku ay soo dhex gasho arinta isla markaana bilo kadib wadahadallo culculus oo socday Tsvangirai waxaa loo dhaariyay ra'iisul wasaare sanadkii 2009 asagoo noqday ama galay heshiis markaasi dowlad midnimo qaran oo ku meel gaar aha balse waxa wali noqday madaxweynaha Mr. Mugabe sanadkii 2013 doorashadii dhacday ee Tsvangirai xisbigiisa MDC uu lumiyay kadib markii la sheegay in uusan inuu si weyn u xalisoogo in dhatray dadkii markaasi aadka u liitay ee faqiirka ahaa isla markaana oo madaxa saartay baa leeyahay dadkii wax haystay ama dadkii ladnaa gaar ahaan kuwaasoo tiro kooban ka ah dalkaasi Zimbabwe ugu dambeyna shalay ayuu ku geeriyooday ama xalay ayuu ku geeriyooday dalkaasi South Africa waxaana la rajaynayaa in lagu soo celiyo meedkiisa dalka Zimbabwe halkaas lagu xabaali doono Mr. Tsvangirai xisbigiisa MDC na waxay haatan isku diyaarinayeen inay doorasho la galaan madaxweyne Emmerson Mnangagwa oo asagu doonaya inuu markaasi doorasho dalkaasi ka qabto bartamaha sanadkan halkaad naga socotaan waa Horfadi Media wararkii ugu dambeeyay iyo warbixinaha caalamka ah dalka Japan ayaa ku dhawaaqay in sawirro ay qaadeen diyaaradaha basaasiinta waa dalkaasi ee sawirrada qaada ay muujinayaan in maraakiib markab weyn oo waleedahay dalkaasi ama laga leeyahay dalkaasi Kongo Korea ay markaasi ay markab kale ay ku wareejisay alaab iyo shaxnad aan la garanayn waxay ahaayeen badda ayaa Japan waxay ka sawirro ay soo bandhigtay isla markaana ay soo gudbisay golaha amniga qaramada midoobay ayaa waxay muujinayaan in markab kale yiraahdo Rai Songgan oo asagu ah isugu jira markab dagaal iyo xamuul isla markaana ah nooc ciidamada qaada baabuurta gantaalaha iyo ciidanka qaada uu badda gudaxdeeda ku wareejinayay markab kale oo uu kala babanayay calanka dalka yar ee leeyahay Belize ee ku yaala badda bari ee la yiraahdo ama badda bartamaha America ee amaha ayaa gacanka Caribbean-ka caanka ku ah markaasi ay ku wareejiyeen baaleysanad aan la garanayn waxay ahayd diyaaradaha Japan ayaa sawirro ay soo qaadeen waxay muujinayaan in markabkan uu markaasi laga yaabo inuu siday alaabo isugu jiray baale dhuxul markaasi kaluun iyo waliba qalab military waxa la sheegay in markabkaas oo ka soconayay dalkaasi belief ama calanka sababanayay oo laga leeyahay markii la baareen la ogaaday in laga leeyahay Hong Kong hadse yeeshay calanka belief uu ka babanayo lagu wareejiyay baa leeyahay alaab loo maleenayo in ay ahayd baa leeyahay kumaan kuntan waxa la sheegay in markab kale uu markabkaas galbinayay isagana la leeyahay Dawan Hin 19 asagana uu muujinayay inuu markabkaas dhinac urdayay si uga ilaaliyo hadii weerar uga yimaado ciidamada Mareykanka ee eriyada ka dhow iyo kuwa Japan ama kuwa Koonfurta Korea iyo kuwa kalaba oo cadow ku noqon kara waxaa la sheegay in meesha la isugu wareejiyay alaabta iyo shaxnadan ay u jirto baa la yiri 155 mile magaalada Shanghai ee dalkaasi China ayaan la ogeyn inay arintaasi ogeyd iyo in kale aan la sheegi karin hase yeeshee Japan ayaa qaramada midoobay ugu baaqday inay arintaas si degdeg ah xog qabato iyadoo sheegtay in markii saddexaad ay tahay kolkii arintan u dhacday bishii hore uu bay ahayd kolkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Japan uu sheegay in sawirro ay muujinayaan in maraakiibta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay sii wadaan dabcan ganacsiga iyo gudbinta hubka October 19-keedii sanadkii horena dawladda dalkaasi Mareykanka gaar ahaan waaxda dhaqaalaha ee dalkaasi ayaa soo saartay iyaduna sawirro muujinayay in maraakiib ay leeyihiin dalalka Ruushka iyo kuwa China ay ka qaadeen hub iyo alaab markaasi dhuxul u badan dalkaasi maraakiib ka socda Waqooyiga Kuuriya madaxa la socodka
qabanqaabtaynta saaran dalkaasi wqooyiga Korea Hugh Griffiths oo hay'adda la yiraahdo UN Panel for Expert on North Korea ayaa wuxuu sheegay in ay xaaladda wali baadhayaan isla markaana uu cadeeyay karo kaliya inuu soo gaaray warka sheegaya buuri in wqooyiga Korea ay alaab markaasi aan la garanayn nooc ay tahay ku rajisay maraakiib kale balse arintaas intaa ka badan oo tafaasiil haatan uu ka bixi kareen isagoo la hadlayay TV-ga afka dheere CNN ee dalkaasi Mareykanka dabadeesha qiimaha leh ee madaxweynihii South Africana wuu iscasilay goor dhaweeyta ayuu wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilay madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xilka iska casilay kadib maalmo uu haystay cadaadis ballaaran ooga imaanayay xisbigiisa ANC waxa uu iscasiladiisa ka dhawaaqay khudbad uu habeenkii Arbacada qaranka uga jeediyay telefishinka habeenkii Khamiista ahayd ee Arbacadu sii baxaysay goor sii horeysay xisbiga ANC ayaa Zuma u sheegay in xilka banaa hadii kalena uu wajaho maanta inuu wajahayahayd in xilka ay ka qaadaan xubnaha baarlamaanka 75 jirka wuxuu sheegay in cadaadis ka xoogan ay saareen iyadoo haatan xilka uu la wareegay madaxweyne ku xigeenka Nicolas Cyril Ramaphosa kaasoo ah hoggaamiyaha cusub ee xisbiga ANC Jacob Zuma ayaa xilkan madaxweynaha Koonfur Afrika soo hayay tan iyo sanadkii 2019kii in arinta China iyo faqaynteeda tafaasiisheeda iyo waxyaalaha ka soo kordhayna wararkeena dambe gaar ahaan maalinta Jimcaha ayay ku qaadaa dhiga doonaan daawadayaasha qiimaha leh waa naga soo qayb qaadan doonaan idinkuna in horumarka China ee dhinaca difaaca iyo Mareykanka tartanka lagu jiro dabcan lambarada iyo dabcan Facebook-ka WhatsApp-ka maqal iyo muqaal anagoo aad u jecel inaad soo dirtaan daawadayaal ku soo dhawaada kol kale inaad naga qayb qaataan fikradihiina waa noo muhiim tan iyo inta aan arki doonaana amaanalo.